gaajo hoy laan musqul laan biyo yari iyo guud ahaan laanshaha adeegyada aasaasiga ah nolosha aadanaha waa erayada laga maqlay qaxootiga cusub ee dhawaan la dejiyay xarada qaxootiga fatu ee dalka Kenya taas oo horantii sanadkan ay dib u furtay dawladda Kenya xaradan oo sanadkii 2017 albaabada loo laabay xilligaas oo qaxootiga xarada ku jiray oo dib ugu laabtay dalka Soomaaliya ayaa hadda markale dib loo furay ka gadaal markii kumanaan qaxooti ah oo ku xoolo waayay abaaraha baahsan ee ku dhuftey Soomaaliya uu soo gaaray xariyaha dhadhaab إن كبدان سغاشن كون قحوتو عصوبة أو بريهي لسو دافي دولة دا كينيا أي دا جيسي حرادة إفتو إيادة وكسور هارتي حرادة إفوان أيا هادة وجه إيا حرادة إسبركان أودان كانولو شاه مركي قحوتيغان لكينا حرادة إفتو وحالة سيي لول وحانا لغو ورقليي إن قحوتيغي سي إسكي أه وغوري ديستو لكن داد كان أو دقالان هايسان تبر أهان الليتو إسلامر كان أن أغو دول هين إن وغوري ديستو أيا هادة غلاي مرحلة تويلانه عاشا قليف waa 16 sano jir sideed ku ah todoba caruur ah oo hooyadeed oo beere falata ahayd ay kala soo qaxdaysaa ku waxay ku gudu jirtaa shaqo ay ku dhoobaysay guri yar oo ay u taagladahay hagaajintiisa عاشا قليف baa lidaa gurigaan ku saxariiraya waxay oo ay man la faadanaaya dib waanaaya ilma wax ma u haysana أنتي أو غرو أن أو تدنتا أو قصفت غرو أن قصهري رايا وحبيل أو أي مرة ماشي أنا إسكجوجنا رفعت أنا إسكجوجنا غرو أن قصا وراوا دتو إيمانا وراوا أنا قايد جاري حالي رفعت أنا دينايا مال أن سيدا أوقف فوقين وحا كسوغن هوي دا عاشو يا عرور تيدا وحا أي كورة ميسا دروفها نولايت إيه هايستو مقعيق على علي عبد الله ممكن هاستو هاوي غرو لعنا غرو مقبنا وغريال كان زانا يفادين waan ku daboolnayna ma hayna ilmaa waa naga rafaadsiin waa naga ardiyihiin gurigaan waa feedin nanka hadda kareeta wada duurkas ku maqan yahay ilaahay waa ku loon yahay mahallaa san dhaqaabla ma qabo habeenkii waa agaabsa qabna ma hanga agaabsa qaban banaan idlaa iska taagan yihiin duurdudaani waa iska yar tahay waxa ugu weyn waxa gurigaan gala lahayne ilmaha dharkoodii isbuunyada lagu seexan lahay saddexda jeen ka codsana hadda ifutu aan ku noolnahay marka laga imaado hooy la'aanta haysata qaxootiga cusub waxaa sidoo kale ku yar gargaarka raashinka ee uu ka helo hay'adaha samafalka ah barwaaqo cabdi oo ka mid ah qoysaska cusub ayaa xilli duhur ah dul fadhida dab ay sheegtay inaynaan shidan muddo saddex bari ah sababa la xiriiray inay waydeen wax ay saarto amal lishil inki tempo saddex bir mal jirna saddex bir mal jirna walla saara buma la mayli saare walla saara buma raashin wal hay جيف لان عرب لان راشون لان دواتي هاي ستة حتى بيو اجي بيو كار ورداي حتى مقو على ما ادرسك والله هاوسي يا كده جمع هاي إبراهيم حسين تدبعتن سنة جير دور بلوت كهر كسوق حي مجالة الدين صور أي أي شيء إن هو جاجون يو إسلام كان آنو هاي سن وح وقوتو هو جاجل جيف جاجل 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 جيف أبو سلوى إمسا سنة جير تادر تدبعتن جيران gargaar aan u baahan google aan u baahan kati waxaan u baahan joodir aan u baahan alhamdulillah raashuna u baahan raashuna u baahan dhiba dhiba qaba kor i hoos ba dhulkan jiifa dhulka dhulka dhulkan jiifa ani dhiba i haas dhibaato i haas gahooto usban ay baahanaan ahay bari ibrid dan ba hadii li soo gaar waay waxay meesha gaajo ku dhinto waa koob aniga waay gahooto kenya ifutu aan ka dhibaataysana ka gahooto kenya ku dhibaataysana ifutu magacay waxaa waay aadan noono cabdiraxmaan caruur oo waxaan wada raji wadoo dhimatay shaa shaabaan danba meeshaan imaaday wili tarkood ma helan ifoon maamul iga siiyey dhiyaare aan ka diwaan galay wili waa dhibaysanahay tarkoobkuna allaan waa waasanahay ilmihii haddana korsaaran yihiin guri haddaa ma qabo qaxootiga dhawaangalka ah ee ku jira xeryaha ayaa u baahan adeegyada bulshada aasaasigu ah sida hooy biyo nadiif ah musqulo cunno caafimaad iyo waxbarasho balse in adeegyadan oo dhammaystiran uu helo qaxootiga ayaa ah caqabad jirta xilli hay'adaha qaxootiga gacanta ku hayo ay ka cabanayaan dhaqaale yari soo food saartay taas oo dhalisay in qaxootiga uu waayo adeegyo samafal oo ku filan adan cabdi cabdulaahi warbaahinta shabeelle xeryaha dhadhaab ku dooro xirmada billaha unlimited ka adeega dhamays xawaare sare iyo qiimo jaban ku shubashan $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan ka dhamaaneyn muddo bil ah uga shubay dahab code number ka xidig 1 ibr 1 afar gees